وقتنا إذن لهالينا وحاولقلو كسعودا ماشي اللي يراهدو بلد الأمين وقولك شبايله وسكتر سن هالكاسو قواريش دسكو ديين إني ويرارك فوليان اسكون أورول سنين بلسي أكوار هلين إذا ماذا حوق الدلك سوماليه إذا ماذا نبسو جدا إيو وليبا صاحب هذا كله عالمي آه مركز الكاس والجلا يا كاس عضاء أو إلا أنت نلسو حقيقي أي لا لا بعتميو كتر سان قواريش سواء الكاس اللي جود لي وحي دارنا وادلة عشرين دونا دولي وربحين تتضرب الله ما أنت دبعا وحوجه ريا دولة فدرال كسومالية أي مهمة سينا إساء وعملية سير الله سعطانا وها سعودة والجلا ده لقوا عرب ترى قواريش ده وقبل بدنا نضل كا كاس عضاء وها أنت دار إن هالجلا كتبتي سلابات ودولة فدرال كسومالية هو جامين إيشو لفيلا يو إنه دوام بلاوده waxaan xusidnaa in wadamada dariska ay qatarta qawaarishtan la dareemayaan ay iyaguna qayb ka yihiin howlgalkan maadaama la garowsaday in hadii qawaarishta laga suuliyo Soomaaliya ay dhici karto inay u gudbaan wadamada dariska ah wadamadaasi waxa ka mid ah Kenya, Ethiopia iyo Djibouti isla markaana ay halkaasii qatar kale gobolka dhan saameyn ku yeelan karto ka dhalin karaan hadii ay halkaasii u gudbaan ciidanka ka imaanaya wadamada dariska oo ka hoos shaqeyn doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay degdeg ugu laaban doonaan wadamadooda sida ugu dhaqsiyaha badan marka howlgalka oo muddo kooban qaadan doona soo dhamaado insha Allah waqtigan idin la hadlayno waxa howlgalku ka socdaa meesha la yiraahdo baladul amin oo gobolka shabeelaha hoose ka tirsan halkaas oo qawaarish isku dayeen inay weerar ka fuliyaan iskuna urursanayeen balse ay ka war heleen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamada nabad sugida iyo waliba saaxiibada kale caalamiga ah marka halkaas howlgal ayaa ka socda oo ilaa si inta nala soo xaqiijiyay ay labaatameeyo ee ka tirsan qawaarish sabab halkaas lagu dilay wixii dheeraadna waa la socosiin doonaa dowlad yiraahdo dhanka kale gobolkan geeska Afrika waxa isku diyaarinaya in xasilooni buuxda loo abuuro marka la fulinayo howlgalka qaybtiisa labaad kadibna diirada la saaro arrimaha iskaashiga dhaqaalaha horumarinta bulshada sayniska iyo isdhexgalka dadyowgooda marka sidaa darteed waxaa muhiimad noqonaysa in gobolkani amni laga dhigo oo dalalka deriska ay qayb ka qaataan howlgalkan la doonayo in la fuliyo dhawaan oo noqon doona wajigii labaad ee dagaalka lagu jiro qabaarishta sida aad ku arki doontaan qoraalka warbixinta ee todobaadlaha dawladda federaalk ee Soomaaliya waxaa jiray howlgalo kale oo lagu beegsaday qabaarishta oo ka dhacay deegaano kala duwan qasaarna lagu geystay sidoo kale garsoorka iyo sharciga ayaa la tigsaday dambiilayaasha qabaarishta iyadoo la raacayo sharciyada inoo degsan iyo qawaaniinta caalamiga ah dhanka maamul wanaagga iyo xisaabtanka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si ficil ahaana u bilowday fulinta go'aamadii soo baxay ee isla xisaabtanka hufnaanta maamulka ee maaliyadda ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaana bilaabay kormeer uu ku sameynayo wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda si loo dardargeliyo adeegyada loo fidinayo shacabka loona xoojiyo dowladnimada waxaa kale oo ra'iisul wasaaraha furay shirweyne looga hadlayay la dagaalanka wararka been abuurka oo khatar ku ah wadajirka bulshada amniga iyo dagaalka lagu xirtiray qawaarishta shirkaasna waxaa soo qaban qaabiyay wasaaradda faafinta dhaqanka ee dalxiiska dhanka kale waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya Muqdisho ku qabatay shir ay kasoo qayb galeen dhammaan wasaaradaha cadaaladda ee maamul goboleedyada loogana arinsanaya arrimo la xiriira sidii loo mideyn lahaa garsoorka shacabkuna waxay lahaayeen garsoor hufan oo caadil ah ay ku kalsoonaan karaan waxaa sidoo kale muqdisho ka socda shir ay leeyihiin wasaaradaha maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada iyagoona waxay ka wada hadlayaan iskaashiga wada shaqeyn lagu mideynayo shaqooyinka ay qabtaan intaas markaan uga baxno waxaa todobaadkan sidoo kale ahaa mid dowladda federaalka ee Soomaaliya ay horumar wanaagsan ka samaysay dhanka xiriirka caalamiga ah waxaa la socotaan in Soomaaliya dhammaystirtay dhammaan shuruudihii looga baahnaa ku biirtaanka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha bariga Afrika East African Community EAC dowladda federaalka Soomaaliya ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweeyay talaabadaas hadii aan sharaxaad yar ka bixino muhiimadda ku biirtaanka ururkan waa Soomaaliya oo dib u soo ceshanaysa maqaamkii ay ku lahayd caalamka iyo gobolka intaba in faa'iidooyin xagga dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada ay jiri doonaan in Soomaali badan oo ganacsi ka sameynaysa wadamada xubnaha ka ururka ay haatan si sahlan hawlahooda u gudan doonaan sidoo kale dhanka shaqooyinka iyo fursado kale ay Soomaalidu heli doonaan guud ahaan ururkan intii uu soo jiray waxa uu fududeeyay xiriir wanaagsan deganaansho iyo isdhexgal xubnaha todobada ah ee ku jira Soomaaliyana waxay noqonaysaa xubinta sideedaad marka arrimaha farsamay haatan harsan la soo dhameystiro mar kale waan soo dhaweyneynaa guushaasi weyn ee diblomaasiyadeed ee Soomaaliya xaqiijisay
waxa kale Soomaaliya todobaadkan hambalyeey u dirtay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo markii loo doortay inuu qabto talada dalka Turkiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u hambalyeeyay isla markaana ka qayb galay calan masaarka oo ka dhac magaalada Ankara waxa sidoo kale labada madaxweyne ay yeesheen kulan gaar ah oo ka dhac magaalada Ankara loogana hadlay xoojinta xiriirka labada dal ugu dambeynna waxa wadanka soo gaartay wakiilka cusub xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya Katriona Lane oo bedelaysa wakiilkii hore James Swan فاينت كلا وحكيل دون تان قرالك أو لن يصدر دون دول يرادة